isku dirka xasikana ilay kama dhigrani qalbigaygu tiyuu rabay kama agtagini rabbi wuxuu ku qoran sinna ku dhaafini ma qof baa qofkiisan dhinacu ambasigu yaay isku dirka xasikana ilay kama dhigrani qalbigaygu tiyuu rabay kama agtagini rabbi wuxuu ku qoran sinna ku dhaafini ma qof baa qofkiisan dhinacu ambasigu yaay isku dirka xasikana ilay kama dhigrani qalbigaygu tiyuu rabay kama agtagini rabbi wuxuu ku qoran sinna ku dhaafini ma qof baa qofkiisan dhinacu ambasigu yaay isku dirka xasikana ilay kama dhigrani qalbigaygu tiyuu rabay kama agtagini rabbi wuxuu ku qoran sinna ku dhaafini